أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم halkaan waxaan ka salaamayaa walaalihii Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan dalka dibad waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meesha iga daawanaysaan ama iga dhageysanaysaan waa Khadiija Aadam official channelka waa channelkiina kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi nadiif ah Soomaali meel kastoo joogtaan intii dhageysata iyo intii dhegeysan doonta haddii Ilaahay yiraahdo maanta maxaan wadaa maasha Allah tabaarakallah wax badan aan rabay inaan usoo hambaliyeeyo oon video soo duubo oon yani dadka hambalyeynayaan ka mid noqdo laakiin waa ii suurageli weysay gabadheena safiyo tusmo inaan hambaliyeeyo laakiin markii ugu dambeysay hambaliyada ugu dambeysaan diraaya maasha Allah tabaarakallah waxaan daawaday video soo duubay oo markii meherkeeda la siiyay maasha Allah abaay nafsi bax wada shay Ilaahay ku barakeeyo soojkaaga Allah ku barakeeyo abaay hambaliyaan ku leeyahay maasha Allah tabaarakallah Ilaahay baa kaaga deeqay dadkii ku dulminaayay ya Ilaahay wanaag la doonay maasha Allah إلهي يا قصي عمري أتكون الدكتور قوة خير قبل إلهي إذن خلصية يولي عانا قبل يعانا نقول كي نقول خير نقول نجي نقول نستول نقول نجاده الله يكيجي يلا هذه هم برينا هذه السجارة صفية تسمع أيها كوضعها صفية تسمع abwaanadeena iyo fanaanad Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed wax kasta la isku darsaday maasha Allah tabaarakallah maasha Allah baa Ilaahay ku barakeeyo haddana hambali kale tawfiican wax fiican sameysay yani markii lagu siiyay xoolihii Ilaahay adigu siiyay oo abtiyaasha iyo soojkaaga oo meherkii markii lagu siiyay waxa sameysay مساعدة بعد استي والله تنقل بعد إبتي ما شاء الله تبارك الله إلهي صدقة الجارية هكذا رقابايا صدقة يعني مساعدة يعني ضد أداء قول ستي مساعدة أداء استي عيال أداء قدي ومتغير قبوك وصدعي وكلمة كده الصدقة الجارية هواية إلهي أبوايا صدقة الجارية هكذا رقاب هنبالي يقول هاي وأخو هنبالينايا مساعدة إلهي يعني وناقة قدسة إلهي شرفتا كرسي هذه إلهي وبكرسي هذه شرف والله هاي ما شاء الله نفس البحر وهذا الشيء إلهي كبركي حاجة عافية ماذا الله إذا ما الصية أنت حنوصل ونقف حنوصل الله نوع عافية أنت قولوا باهم نقول كيف الله الصية أنت أولاد سبتن أولاد كيف الله الصية آمين يا الله marka hambaliyadaas halkaan soo fariistay Soomaaliyeed hambaliyaan leeyahay guurkiina guur khayr gurigiina guri nagay gurigii lagu nasto lagu nagaada insha Allah shaah baan caweeyaa haddii Ilaahay ku soo dhawaado bismillah شاهي محلي جريش شاهي كصماهين مركا شاهي كان صفر استمانتا كلا عبا شاه عواش صورت بيضها ما شاء الله صورت بضمريها ما فينا سولو هذا انكسر شاهي سسوقاتا ما شاء الله تبارك الله شيء قريت ماشان كيني waxa laga dhahaa waariko ya dadku waxa arkay ma qareeto bi dhinaca Soomaaliya dadka jabina oo lahay ma qaan dadkii wada jabina ma qaan anaga waariko wadana kulli hadda xoogaa ku sii dar lahayn in la qosla laga yaabo oo la yaabay
لكن وحي لديه جري واجي dadka baadiyaha joogeen maamooyinkii yani baadiyaha iyo odayaashii waxay dhahdaan lay gabar waarikow kuma sii daray mar kaleeta aan ka dhiganaynaa ayay video inuu sii dheeraada maraba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu deegaankii awowga iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay farxadeeda lama soo koobi karo geeligii baa la guddoonsiiyey alxamdulillaah waxay ahayd madal farxadeed oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaan geeyiga Soomaalida goob kulmisay odayada labada arda ee ka soo kala jeedaan lamaanaha dhawaan iscalmaday ee kala faneeda caanka ee safiyo tusmo iyo saygeeda ganacsade Cabdilaahi Yuusuf Aare waana dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Arabi halkaasi oo maanta si rasmi ah faneeda safiyo tusmo loo guddoonsiiyey 120 geela oo ahayd meherkeega uu dhawaan ku mehersaday saygeeda Cabdilaahi Yuusuf Aare madashni farxadeed ayaa waxa ugu horeen ka hadlay maxamuud aare miicaad oo ka socday dhinaca saygeeda safiyo tusmo waxana uu si sharaf iyo milga ku dheehan tahay 120 geel ugu wareejiyay ciga Xuseen oo isaguna geelani u guddoomay gabadhooda safiyo tusmo oo dhinkeeda ka socday waa kuwan iyagoo geelaasi kala guddoomaya hadallo kala duwan oo mahadnaq u badanna goobtaasi ka soo jeedinaya anigoo maxamuud aare miicaad ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii geelii 120ka halaad ahaayeen gabadhii tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa gacalkii lahaa yaan halkan gacal oo geel waa inaad iga guddoontaan 120kii halaad ba halkan aan idin marinayaa imika iyagoo magacadoodiina wali baan idin tirinayo ya geelay waa inaad guddoontaan waan guddoonay gacal dhalinyaro waa yeelba saaxiibkii dhawal oo gabadha maalintii la meherinayeen goobjoog ka ahaa duqaydii gabadha u joogtay meherkeedii ahaa oo maalintii yiri codkiis fagaara aan joogay oo meher inta leey ka dhacwaayay kow laakiin maasha lagu bixin doonana waanu joogi doonaa yiri nasiib darro arrin aw yeeshay maanta ugu suuro gali weeday inuu yimaado anaana geeli bixiyay anaana isagii halkiisii ka wakiilaha waliba wakiil uga ahanaya waan guddoonay geelii tusmo lagu meheriyay 120kii halaad ehelkiina waan guddoonsiino oo iyaga u guddoomay waligii gabadha u guddoomay intaay waa inta marka koobaad waan salaamayaa hadee boqorkii iyo boqoradda waa aroos farxad badan la weeyaan aroos farxad badan la weeyaan Soomaalida dhaqan baa uma ahayn yani 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dhaqan baa uma ahayn waa shay cusub farxad daraaddeed weey anigoo ciga Xuseen cilmi ama kaariga degmada Harawa la talinta nabadgelyada marka yani arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh waanan ka guddoomaynaa waanan guddoonnay sidoo kale waxa isaguna goobtaasi goobjoog ahaa Sheekh Cilmi Naxwi oo isagu ahaa qaadiga ama sheekhi Cabdilaahi Yuusuf Aare u meheriyay marwadiisa safiyo tusmo oo dareen farxad ku soo dhaweeyay geelini maanta kala guddoomiyeen labada arday ka soo kala jeedaan lamaanahani dhawaan iscalmaday isagoo sidoo kale halkaasi ka xusay in 20 geel oo kamid ahaa geela maanta la guddoonsiiyay safiyo tusmo ay ugu deeqday maskiid dhismihiisu ka socdo deegaanka Arabi waxna uu yiri anta sida Xaaji Maxamuud sheegay halkan geelii safiyo tusmo lagu meheriyay meherkeega ahaa 120kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagu kala wareegay cidii maarksa lahaydna ay sidaa u guddoontay waxaan anugu ku darayaa oo safiyo tusmo waxay sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Arabi masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay MC jaamaca ahaa waa la dhisayaa dhismaha ka socda safiyo tusmo waxay sheegtay 20 geel inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo kamid ah 120ka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka aqbalo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halka ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb kamid ah aad ku bixiso intaasaan ku daray aad iyo aad baad mahadsantii kuma ekeynta soo geliya balse waxa madashani farxadeed ku sugnaa odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geele maanta kala guddoomiyeen labadan ardaa waxana haloodii kamid ahaa halkan waxaan ka cadeynayaa anigoo ah Maxamed Ismaan Yuusuf oo ah qabiilahan marka la sheegana Makaylere oo Makayla inaan dooxa rukaysan lagu guddoonsiiyay ehelkii
ayaan goobjoog ka ahayn sidaasaan cadaynaynaa in 120 loogu midasho xay ahaayeen oo guddoonsiyey maxamuud aare xaaji maxamuud aare ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee safiyo tusmo oo dareen farxad ku soo dhaweysay in maanta dooxada taariikhiga harawa lagu guddoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda waxana ay tidhi maanta waxa ilaahay mahadi ah inaan joogo gurigii hooyadii beerihii abtiyaashay abtigay maxamuud aare miicad hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan geelaygiina maanta isagoo guddoonsiyey halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray harawa waa meel hodan ah oo ah meeshaan ku koray geedaha yar gadaashooda hooyaday ku aasan tahay Allah u naxariiste waa hoomkaygii waa wadankaygii waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay tahay caruurnimadeedii baan xasuustaa hooyaday macaan baan xasuustaa deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay farxadeeda lama soo koobi karo geelaygii baa la guddoonsiiyey alxamdulillaah abtigay macaan hooyaday walaalkeedu maanta ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka boorama ka soo wada 120 haladna gacanta iga saaray alxamdulillaah ummadda Soomaaliyeed fiidihan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin waa Mustafa Caraale dooxada harawa ee magaalada Arabi